هويدو جعيل كجريد بي أطهي جريتان كقويس كجريد بي أطهي قارن كيدا جريد بي أطهي داتا ودا جركا جريد بي أطهي جريد دي نحدن لي فرحاد دي جيبالي دختر روح كجرا وحو جاركو قابو قرمت كوش جبان جريد بي أطهي أفريكا دا وحا جاركا كقوبي كجيهينا يديبو جيدتا جواب وحاكو غفلان ciidada waqtiga dambe ka muuqda baraha bulshada ma aha kuwa salkule diin ahaan iyo dhaqan ahaan waana aflagaado balaal ah iyo ay tiro kooban oo ka mid ah haweenka reer Djibouti ay si balaal ah u la beegsanayeen mahooda koobaad ee qaranka hooyada qaranka jamhuuriyadda Djibouti Marwaxadra Maxamuud Xayd hoggaaminta qaranka iyo hormoodka bulshadu ma aha karti lagu helo dhaxal iyo hanti balse waa haybad alle ku deeqo iyo hawlkarnimo مصاب كمرود الكوباد وماموس قرنكو ودوكسدو تاني يمركي اي سرسمي او قبطيهو غانكا اوروكا قرنكي هاوينكا جيبوتي هو يدا قرنكو مرو خضر محمود حيد وحا اي دحا دا احرطي حاكمين تا حالك حير كهوريا لا هورا مركا هاوينكا جيبوتي موتي سوماليات ايات تلاحة دا جيسي والبا وحا كدن بيسا غاري لهوبو magacahan waxay ka soo jeedaa qoys maamus iyo martabad kule Djibouti iyo geyiga Soomaalidu ay degto deeqsinimo iyo dad jacayl kuna waa hab dhaqan ku suntan nolosheeda bulsho waxay dadaal hagar la'aan ugu jirtaa garab galka dadka baahida gaar kale iyo qoysaska danyarta ee ku dhaqan jamhuuriyadda Djibouti waxa ay door muuqata kaga jirtaa dhiirigelinta haweenka iyo hablaha halabuur kale yimaada kuwaas oo ka dhex muuqanaya dhismaha qaranka jamhuuriyadda Djibouti muxuu ka qabaa ra'yiga muwaadinka reer Djibouti ficilada cayd ah baraarkii ka socda baraha bulshada jawaab waxaa kugu filan jaliilku haduu yidhaahdo dadweynaha reer Djibouti dantooda ku wii jiraaya u jeexay horumarka hooyadu la joogi doonta afrikada jira wadanka waxa ka qubay kaliyayna Djibouti dadte Jogna la jogi dona Jogna la jogi dona
حسين عمر ورسل ميديا تي في 24 جيبوتي.